waxaa maanta munaasabad si xirsir ah loo soo agaasimay ka dhacday gudaha hoolka weyn ee Lamagalaay. Munaasabadana ayaa ahayd mid ay xilal ku kala wareegayeen gudoomiyaashii hore ee gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Hiiraan iyo gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Cabdirxiin Maxamed Taako iyo Waliba Maslax Maxamed. Sidoo kale waxaa xilka loo wareegay gudoomiyaasha cusub ee Xasan Ibraahin Cabdulle iyo Waliba sidoo kale Khalid Maxamed Cabdulle. Munaasabadana ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee Lamagalaay ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadana ayaa waxaa ka hadlay maamulka gobolka Hiiraan kan degmada iyo waliba odayaal dhaqameedka ku sugan magaalada Baladweyne. Wixii maaragtay naga dhexeeyana gaar aan ugu wada tasho doonaa haddii aan laydmo farsamada maamulka lagu wadaan ku wadi doonaa haddii aan laydmo maamulku hadday waa maamul iska tabareed oo aad ogtihiin dowladda Hirshabeelle waa u mahadcelinaynaa halkan loo soo idmatay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa inay waqti la siiyaan aan ka codsanaynaa inay waqti la siiyaan aan ka codsanaynaa. Qofka haddaana waqti la siin wuxuu qaban karaa ma jiraan. Inuu xun yahay inuusan yahaana cid ogaan kartaa ma jirto. Waayo waqti lama siin. Waxaan ka codsanaynaa mahadcelin kadib inay waqti la siiyaan. Intaas markaan uga baxa dowladda Hirshabeelle, gudoomiyaashii hore ila soo sheegay halkan ugu mahadcelinaya nimankaas waxay ahaayeen niman aad iigu qaaliya, reer Hiiraan aad ugu qaaliya, dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada reer Hiiraanba waxay garan karaan ka soo sheegay. Runtii maalinkan aniga meeshaan imid iyo saakay xilka wareejinayaan inta ka dhexaysana hal daqiiqad iskama hor imaan, wax iskuma khilaafin. Daqiiqad walba daqiiqada ka dambaysa ilaahay iga marqaatay inaan been maanta aanan ka sheegin. Ilaahay waa imaqlayaa, waxba lagama dhakri karo. Daqiiqad isma qaban, daqiiqad walba daqiiqada ka dambaysa nimanka hadda la bedelaya way sii jeclaanayin. Dadkuna wuxuu ku fiican yahay haddii shaqa ka dhexayso inuu daqiiqad walba daqiiqada ka dambaydo uu sii fahmo oo aad ugu fiican yahay. Kuwa hadda cusubna ayaguna waa kuwii oo kale, waa isfahmi doonaa, waana isfahamsannahay. Waa dadkii reer Hiiraan, waa dhalinyaradii meeshaan ka soo shaqay jirtay, waa dadkii aan isnaqiinoon saaxiibada bannaanka ku ahayn, ayagana sidaasoo kalaan inay ila shaqay doonaan ama ay noola shaqay doonaan, ay heer gobol iyo heer degmo ula shaqay doonaan ayaan rajo weyn ka qabaa, kalsooni weynaan ka qabaa. Ilaahay kuro gacmo wada jiro ayaa wax wada gooyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh inay nagu hoggaamiso cadaalad, inay nagu hoggaamiso rabbi ka cabsasho, inaan la shaqayno annagoo odayaaleh. Aniga hadda waxaan u malaynaa tiyatina afar sano jira intaas gobolka Hiiraan aan ku dhashay. Shariif Cabdi Maxamed Wadani, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Baladweyne.